السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخيار تشرفت لي ومركلة إيا موقال عصب بارتا أدنا غدا ونسان و لاكا هميليو برو وحا إذن سو جيدينيا أنيقو أهو لالكين إيا وليبا ولا شيء أصحاب تشرفت قيمها إيا قدر انت مدنو آد إيا آد بان إذن سلامينا وان إذن مهد علينينا قاب كوناكسن وأدو قفل علسان موقالة ضيادة سيدات دراد وانو عافي ماد قبنا إذن كانوا حان إذن رجينينا عافي ماد قب عمر دير إن شاء الله تعالى هرتا وحان كوب بلا بينا عاو وحان أباهان هاي ودعو دعا دا أنا هو دعينينا لانكا يغا إذن كانوا حال إذن كربا إنا دعيسان إن شاء الله وحان روا إنا نسحابتا هال أرين أشيغو أرين تاسو أرين تي ولاليالو قبلها الصوماليات آد بيقولي بيهين magacayga waa saciida waxaan ka imaaday Soomaaliya waxaan deganahay magaalada Örebro ee Sweden Transfer Galaxy waxa iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga qarkood runtii gabdhaha Soomaaliyeed aad bay u dhiban yihiin qarkood runtii waxa dareemaysa dadka sidayada oo kala qisooyinka soo gudbiya macnaha runtii waxay dareemayaan xanuun aad iyo murugo xanuun aad u daran iyo waliba murugo runtii waliba anigu nin baan ahay gabari markii ay dhibaato sheegato naxdin gaaraba igu qabataa runtii ilaahay baan adeysaa u kala sameeyo dumarkana markii raggu ay dhibaato sheegtaan oo kale sidaasi la mid ah uga naxaan marka runtii gabdhaha Soomaaliyeed waxa haysta qaybtood wax yar ma aha waa wax aad u daran tan kale noloshoodu ciriir bay ku jirtaa aad bay ciriir ugu jiraan in la xishoodo waa sax xishoodku waa wax loo baahan yahay gabadhuna waa inay aad u xishooto laakiin nolosha gabdhuhu ku jiraan waa nolol aad ciriir u ah qaarkood runtii maadaama aysan wax soo bandhigi karayn maadaama aysan sheegi karayn maadaama xataa haddii ay haysan kari waayaan oo wixii ay ku soo gudbiyaan adiga qaab ay u sheegaan aysan garanayn iyagu oo ay ummadda ugu bandhigaan manaa haddii ay hadli lahaayeen oo bulshada ay la wadaagi lahaayeen haddii xataa ay damacdo wixii ka baqaysaa hooyo walaal aabe ama ninkii ku maqla macnaha caqabado badan baa horyaala marka waxaan leenahay hadalka waa ku dheeraanay ilaahay waxaan ka baryaynaa gabdhaha Soomaaliyeed inta ciriirka dareemaysa oo calool xumada ku jirta ilaahay inuu ka koriyo ay farxad iyo wanaag badan ay ku noolaadaan arintan caawa aan soo gudbinino wax kale hadaf kale ma jiro gabadhaan waa gabar dhibaato haysato dhibaatadaasna waxaan rabnaa ilaahay waxay idinka baryaysaa inaan alla subxaana wa tacaala u barino qisada tan waa qiso aad u xanuun badan way idamaqday aniga runtii ducayna u baahan tahay gabadhaasi marka bal waa soo gudbinaynaa marka idin soo gudbino oo dhamayno insha allahu tacaala qof walbo idinka idin ka mid a waxaan codsanaynaa inaad u ducaysaan haddii allah insha allah hadalkan waxaan ku bilaabayaa gabadha codbay isoo duubtay qisadii bay iga sheekaysay aad baa ula xanuunsaday waa la murugooday markii hore inaan soo gudbina isku ogeyn kadib haddana codkeeda haddana way isoo wacday waxay tiri walaalay waxaan ka baqayaa hooyaday iyo walaalahay iyo aabahay inay arkaan marka walaalay waxaan ka codsanayaa adigii xaajigaaga inaa codkayga ina soo bandhigino iska deysaan marka halkaasad ka dareemaysaa caqabadaha iyo dhibaatada jira marka waxaan leenahay qisada baan rabnaa in la wadaagno insha allah qisadu waxay ku bilaabanaysaa gabadhaan waxay ka tagtay dalkeenni hooyo Soomaaliya waxay tagtay Sacuudi Carabiya Sacuudiga hadday tagto waa iska ognahay carab waxaa looga nool yahay waa iska qadaamad iyo rafaad jaariyad macnaha haa qadaamad waa jaariyad marka gabadha iyadoo maasha allah ay shaqo iska hashay oo shaqaysato oo niyadeed u degantahay oo gabar reer u soo tagtay ah bay waxay iska barteen baraha bulshada gaar ahaan facebook wiil 2015 yes 2015 bay waxay iska barteen wiil wiilkii si xiriirkoodu wuxuu ku bilowday walaalnima waxay tiri marka walaalnimadu ku bilowday waan jeclaaday bay tiri jacayl baan u qaaday maalmo kadib waan usoo bandhigtay markaan muddo isla soconay baan usoo bandhigtay oo walaalnimo ahaan aan iskula soconay markaa usoo bandhigtay wuxuu igu jawaabay aniguba waan ku rabay
أنا يقولون حربي بينا كوشك تدا أدري شو قلت إذا أنا كوشك تواسكمد وسولو ويجا بدي وحي ترى مدة لبس سنة إن لابد يكون يشان طبعاً كي بلعبة هوشو إلا تضبي طبعاً كي بترحيح يمحب أسكو هنا ويحس كي كي ديجي نن داعدة أو إتشعل أو إربة لابد يكون يتضبي طبعاً كي مركل الجاري بتر وحي مرك قدامد وأسكو أبتهين أنت سوا مرتي أتقانا إن عرب قف وشقينا يقوميس إيرفات وكريالا العاق في عنا مقاعدة نسو وحي ترى حوقا مركا أنو أن guri kiridisi wax iskaga bixiyay tir inta ii soo hadho waxay tiri asagoon ogeyn waxa is dhaabay tir ma shaqeeyo waxba ma haysta asagii baan u diraabay tir igu ma soo warcelinaya ima dhahayo lacagti waa halay waad mahadsantahay ka soo tag marka taas waxay tiri 2017kii markii tir uu gabagaba adigu yahay baa waxa dhacday bay tiri in uu isbeddel keenay oo ila dagaalo in gabadhi waa sidee boqoradu sheegtay waxay tiri naxariis gaara ba ilaahay ii geliyay sida hooyadan xariista ugu jirta ilmaheeda oo kale marka isagoon waxba iga codsan bay tiri baan wax u diraa macnaha waxaan ka fikiraa maadaama uu baaga mundan yahay waxba uusan hayn noloshiisan ka fikiraa walwal gaara baa iga qabtay mararka qaybtood waxa dhici jirtay hooyaday anigoon u dirin lacag inaan isaga u diri jiray isagu oon weliba isagu iga codsan anoo shoobin u baahan baana shoobin soo gadan markaan wixii adiga aan cuni lahaa iyo kredit iskaga bixiyay wixii hara anoo shoobinki u baahan baana asaga u diraa asaguna ima quuray ilaa dhaho abaayo ama xabiibti inaan wax iska dhigayaan in mustaqbalka raba way soo gaadhay lacagti aad baan u mahadsantahay waxay tiri waxaysa u soo jiitanto macnaha ima oranayo waad mahadsantahay ima oranayo laakiin ana wacaya oo lacagtaasi ma kusoo gaartay baan dhahayaa ha markaasuu kadib wuxuu dhahayaa ha waa soo gaartay waxaa dhacday bay tiri marka in uu maalintii dambe ila dagaalay uu blog saaray blog markuu isaaray may waxay tiri horta saa markay dhacdo anoo saa sameynaya bay tiri wuxuu leeyahay ciwaanna badan uu kusoo galo baraha bulshada midka aniga uu igala hadlayo bay tiri markuu doonuu furaa markuu aniga ila hadlayo bas buu furaa inta kale waa ka xiranya markaan soo arka barahaas bulshada oo kale uu isticmaalaya wuxuu igu dhahaa may kitaab buu iga maraa may aniga maahan waa dad ku sameystay waa dad maxay ahayd waxayga soo qaata waa iska aamusa oo iska samraa bay tiri maalinta dambe adigu isku dhacnay bay tiri blog buu dhekab igu siiyey waxay tiri blog markuu isaaray shaqadii awoodan uga sii shaqeeyay waa waay sababta itay waxay tiri hal daqiiqo kama maarmo codkiisa waxay tiri goor habeennima oo xilli dambaabay tiri baan soo baxay anoo rabo inaan lacag mobeelka kusoo shubto si aan taleefan caadi uga waco waan soo baxay bay tiri laamigii baan soo gooyay bay tiri laamigu waxay tiri waa khatar haddii bay tiri marka laamigaas hayway weeye haddii aan gooyay tiri uu gaarigaas ijiiri lahaa markaas hadii markaan gooyay hadduu gaar ijiiri lahaa bay tiri anoo meyda baa la ii qabsan lahaa marxuum qaldaan waxaan soo gatay bay tiri lacagtii aan ku shuban lahaa mobeelka waan wacay maba layga qabanaya bay tiri mobeeladiisa dhanba meelo kale ku kala xawishay la marka anii ku aqaanay lambaradii aan ku aqaanay oo dhan dad kale iga qabanaya waxaan saa ku jira bay tiri bil dhammaatay bay tiri oo afka ka tolan 30 beri buu iga aamusnaa bay tiri meel walbaan ka wacay waxay tiri saasaa facebooka u taaganay ama blogga kaa qaada whatsappa dhiin meel walba blog buu iga saaray waxay tiri marka bil uu iga maqnaabo galabti dambe soo wacay anigana waxay tiri shaqadii waa kasoo tagay cunto waxaa intaa iga degaysay dhahday inaan keeg iyo cuno ama maxay ahayd cabitaan caadi iska caba maahana cunto igama degto guri baan kusoo aruuray shaqadii waa gabay bay dhahday habeen iyo maalin oohin baan ku jiraa wallaahi ummadda soomaaliyeed cidna ima dhaarsan gabadha hadalladeeda qofkii dhegaysta wax badan buu dareemi lahaa markay hadallada ii soo duubaysa way ooyeysaa caadi ilama ka shay ka baqaysaa maahane haddaan soo dayn lahayn dad badan oo idinka idin ka midii inay ooyi lahaayeen wallaahi waa aaminsanayahay laakiin macnaha iyadii baa noo fasixin way noo fasaxday laakiin haddana wayna soo wacday gadaal bay iska rogtay way baqaysaa marka waxay tiri markuu blogga iga qaaday baa waxay tiri naf jecel naf wax jecel bay tiri aada bay u dhib badan tahay
waxay tiri markaan sa u arkay bay tiri baan hore kaba way iga qabtay haye maxaa kugu dhacay ma ogtahay ilaanan hal daqiiqo codkaaga aana moogan karin walaalo maxaa baloogay saartay adiga waxay tiri kadib wii maslaxeeyey maslaxadii waa iska qaatay maadaama aan jeclahay waxay tiri sidii isbuuc buu iga maqnaanayaa wuxuu iga maqnaanayaa 3 beri 4 beri wuxuu iga maqnaanayaa 10 beri macnaha lix jecelo sii dheer iima qabo wax macnaha jacayl iyo wanaag dhan iyo muxuu bi iima qabo hadal macaan baan ku dhahayaa tir hadal qalloocan bi iidusinaya marka waxay tiri maalintii dambe baa waxa dhacday bay tiri inaan dhaho walaalo maxaad isbuuc iga maqantahay maxaad iga maqnaanaysaa beriyaha way baa iila soo hadlooday wuxuu igu jawaabay anigu mobile madhi mobile dad islaameed baan kaa soo wacaa waana ogtahay anigu inaan shaqeyn haye waaye haye waxaan ku soo dirayaa lacag $200 mobile ku gado naa $200 keliya anigu ma rabo waxas qoslay waxas u gooyaan mobile fiican ma gooyo waxaan rabaa anigu iPhone waxa tir $1000 iyo ka badan buu joogaa waana ogtihiin wadan carabeed oo qadaamad qofka rag iyo dumar wuxuu doonaa ahaade inuusan $1000 hal bil shubi karin oo awoodin walaalo $1000 ma haystee inta yar aan ku soo daray iyo kiridaasaan dhar aan soo dhaqay iyo naaga cunno u kariyay iyo alaab aan soo dhaqo aan ka soo halaayay maxaad ka wadaa kaas kadib hadii ilaahay wax siyaan kuu gadi doonaay kaaga inta soo qaadatid igala soo xiriir ma yuu yiro baay aniga ma qaadanay hadaan iPhone ii gadeen ma rabo adiga waxay tiri sidii baadu hadana isku jiirnay hadana kadib uu igu soo noqday mar walba aan raadinayay tir asaga ima soo raadinayay markasta aan raadinayo oo waxay maqan yahay isagu ma doonayo iyada uun baa doonaysa aad iyo aad adiga maanta dambaa waxaan ku iriway tiri markaas maxay maraysaa 3 sano ay maraysaa hawsha waxaan ku iriway tiri walaalo maad soo baxdid oo aad iigu timaadid meesha aan joogo wuxuu yiri aanu hadda shaqan bilaabay mana soo bixi karo marka sidaas ugu hadda shaqo bilowday mobile gada bal mobile-ka lacagta aan ku shaqeeyay ma dhamma inaan ku gato mobile lacag yar baan ku shaqeeyaa marka waxa tiri shaqada iyo aniga ayaa ku muhiimsan inaan 3 sano baan ku sugayaa aad ima weelinaysaa adiga 2 sano haddana sidii dib ugu sii maaweeliyay waxay tiri 5 sano markaan la socday maalinta waxaan ku irbay tiri maanta waa markii ugu dambeysay walaalo in aad timaadid oo aad macnaha soo baxdid baan rabaa anaana lacagta bixinaya adigu wax yar soo raadi wuxuu ku yiri aniga ma soo baxayo mana soo socdo walaalay macaanay haddii sa aniga aan ku wada socon karno aan ku wada socno haddii kalena buuq iyo qaylo uma baahna waxay tiri marka anigii kama go'i karo dhibaatada kaa ka daran waxa weeye oo ay sheegtay waxay tiri reerkayagii baanu sheegay ninkaas ahaa waa isbaray ninkaas aanu isguursanaynaa baan iri maalin walba reerku waa i weydiiyaan ninkii mee bay iyiraahdaan reerkayagii marka halkaas waxay iga hayaan iyaguna guursadee naag weyn baa tahay reer qadaamada u ahaano qadaamadnimaha saaran macnaha shaqaalaha noqon oo jaariyadaha noqone maanday guurso oo guri baan kula rabnaa iyo reera guurso hooyo aabay iyo walaalayaal adiga asagii baan anigu jeclahay bay tiri hooyaday waa ka jeclahay walaalahay waa ka jeclahay naf waxay iigu macnaha iigu soo goysa hadal nafta aniga ilaahay isiiyey bay tiri asagan hormariya naftaydu waxay u baahan tahay asagan ka hormariya oo naftaydu ma awoodo waxay u baahan tahay inay soo gadato asagan niyadda ku haya asagiina ima roona imana jecla waxaanan aaminsanahay inuusan mustaqbal iga rabin 5 sano imeermeerinaya oo irafaadinaya hadalba hadalka ka xun yahay buu ileeyahay marka waxaan ka codsanayaa ummadda soomaaliyeed iyadoo weliba ooyeysa oo murugeysan waxay tiri waxaan ka codsanayaa ummadda soomaaliyeed in ay iisoo duceeyaan oo ninkaas in ilaahay niyadayda ka tirtiro inay iigu soo duceeyaan saasay tiri si fiicanha in iigu soo duceeyaan ilaahay inuu niyadayda ka tirtiro sababta ay tahay anigu gabar baan ahay bay tiri gabarna kuma haboona in la xumeeyo gabarna kuma haboona in la laqdabeeyo waana sax gabdhaha soomaaliyeed 95% baan dhihi karaa uma badna ilaa wax laqdabeeyaan 5 soo harta un way waxa xoogaa laqdaba hadii ay geli karta ay gasho mana lihi wiilasha soomaaliyeed kulli waa wada xun yihiin wiilal badan oo wanaagsan oo reerkooda daacad u ah oo gabadha ay la socdaan mustaqbal ay aayateen kale oo
ku fakara mustaqbal shee baajira kuwa gabdhaha xumeynayna waxaan leenahay ilaahay inta ka cabsataan hooyada oo nin xumeynaya ma fiirsateen gabadhaada oo nin xumeynayna ma fiirsateen walaasha oo nin xumeynayna xanuun bay kugu ahaan lahayd gabadha ataa xumeynaysa waxa ka soo qaada ilay tahay walaasha waxaan idinka codsanayaa aad idinku soo celcelinayaa gabadha walaasheena waa dhiban tahay horta aniga kow ilaahay waxaan kaaga bariyay in ilaahay ducadeeda ku aqbalo ilaahay ninkaaniyadaada ha ka tirtiro idinkana waxaan idinka baryayaa wuu dhibay naftiiba uu keenay qof nooca ula dhaqmayaa qof raba maaha waxa ay kuu sahlaysaa adiga oo gurigaaga jooga inaad lacag u diri kartid daafaha caalamka oo dhan kana dhex diri kartid mobaylkaaga degdeg iyo ammaan uma baahnid wakiil iyo saaxiib iga sii anigaa u riyaaqay oo uga raystay gabadha iyo wiilku marka ay israbaan waa la yaqaanaa sida ay uga walwalayso ayuu uga walweli lahaa sida ay u dareemayso ayuu u dareemi lahaa anigu xataa oran maayo ilaah usoo hanuuni laakiin waxaan taaganahay ilaahu niyadeeda ka tirtir sababtuna waxa weeye hadalkeeda qiirada iyo oohinta ku dhisan baan arkay iyo sida ay u damqanayso soomaalidana waxay ku maamaadaa colka qofka soo arkay iyo qofka looga sheekeeyey isku nooc ma aha maadaama gabadhaan anigu codkeeda aan arkay aananna idiin soo bandhigi karayn oo aan iyada ka ballanqaadnay inaanan idiin soo bandhigin waxaan idinka codsanaynaa in aad u ducaysaan walaalayaalow ilaahay waxaan uga baryaynaa qalbigeeda inuu ka masaxee idinkuna ka barya alla uga barya in ilaahay qalbigeeda ka masaxo hadda waxay igu dirtay adiga muddo laba isbuuc camalu iga maqnaa caawu isoo wacay ha macnaha qalbigeedu dhaawacayaa isagu dan kama leh anigu waxaan aaminsanahay kaasoo kale waa nadal naag kaluu qabaa naag buu qabaa xaas buu leeyahay hadduu doono ama waa dadka balwadaleh ama waa dadka iska balwada leh macnaha qof bini aadana oo shaqsiya oo damiir leh oo qalbi lihi waxaa ma samayn karaa laakiin raggu iyagoo balwad leeyihiin bay dumarka dhaqdaan macnaha gabadhay mustaqbalka rabaan balwadaa kala duwan nina waa nin balwada cuna nina waa nin balwadu cunto dee qof balwada dilootay baa jira oo aan damiir kale iyo caqli kale lahayn ma fahmaysaa qof dad baa jira balwad si u cunayaan hadda haddaa weydiisid soomaaliya ayaa xukumo kuleh aadan cadde ama maxamed siyaad barre weli taagan baa jira balwadu ragga heerkaa la gaartay marka kaasoo kale inuu yahay baa dhici kartaa ama waxaaba dhici kartaba inuu yahay nin aad iyo aad maaragtay uxun oo dumarka iska xumeeya dee ama dee xaaska luu leeyahayo middan taasuu ka biilaa gabadhana waxaan kula talinayaa walaalay qofka ilaahay baa qalbigiisa qofka gedgediya allaa qulubaha gedgediya walaalay hadalkaaga maraan dhegeysanay waxaa ka mid ahaa xataa xaramka inaad tagtay xarameyn inaad tagtay adoo ilaahay baryaya ilaahay baryadiisana ha ka quusan waa laa taqnatu min raxmat illaah ilaahay naxariistiisa ha ka quusan ninkanna ku talagal inaa iska ilowdid sababtoo ah ninkani kuma rabo iska daa adiyaad waxaan ilaahay uga baryaynaa mar horta waxay leedahay macaano iigu dartay hadalka dadka aan asxaabtanahay mar walba waxay dhahaan nin soomaali jira maxaa ku falaysaa mid meesha adu a ku nooshee wadanka a ku nooshee kugula nool guurso isaga helaysaa oo ku dhaqanayo oo ku jecel maxaa qofka ha dheer kugu raray oo aan ku rabin haddana dadku way kala dheeraadaan wax dhibaataa ma lahan laakiin qof aan ku rabin ku danaynayn maxaa walaalay kugu dabraray iska da oo ka samir marka waxaan leenahay ilaahay waxaan uga baryaynaa mid jecel oo dhaqanaya oo qalbigeeda dhowra kaas bedela oo bedel khayr qaba ilaahay inuu ugu bedelo niyadana ilaahay u dejiyo abaayo walaasheenaa tahay aan jecelnahay ummadda soomaaliyeedna waxaan rajeynaynaa inay kuusoo duciyaan ilaahay kaas qalbigaaga kaaga tirto aamiin aamiin waxaa aad ii damaqday waxay tiri u malayn maayo noloshayda inta ka dhiman nin inaan aamini doono heerku gaarsiiye fiirnin oo dhan inta noloshayda ka dhiman inaan aamini doono xataa u malayn maayo kan adduunka iigu jecel hadduu isoo maro ragga soomaaliyeed war gabdhaha sida ka daaya ilaahay ka baqo gabdhaha sida ka daaya ragga gabdhaha xumeeya wey ragoo dhan ma aha intaasaa asxaabay kusoo gabagabeynaynaa insha allah aadaa u mahadsan tihiin qisooyinka waa soo wadnaa insha allah qisadeenii kale oo xanuunka badneyn baa noo bilaaban doonta oo sida tii hore kale
aan soo gelin doono sida antan usoo gelin jirnayba maalin dhaaf insha Allah waxaan kaga tagaynaa assalaamu calaykum wa raxmatu waxaan ina ka codsanaynaa waxa gaarka noo abaan dhahnaa markasta qisadan si waxa laga yaabaa in dad badan oo ducadooda Ilaahay aqbalo in ay gaartaa dhici karta usii share garay asxaabtiina la sii wadaaga aada u mahadsantiin waxaan kaga tagaynaa assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatu noolu kulan.